بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ودرسي أني تضبي كنتناد كتابك الرحيق المختوم ولنا وحنقول قد إسلام عمر شاكذي كسعف سنيد أما قصدي كسعف سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه سيد كسوة إسلامي e waxaa dhaqan ahaan jirtay dadku markay soo islaamayaan gaar ahaan markii ay bilaabatay in la waxyeeleeyo in la jirdilo in dhibaato kasta loo geysto dadkii muslimiinta ahaa in ruuxii soo islaamaay uu islaamkiisa iska qarsado laakiin xamsa wuxuu ku soo islaamay isagoo oo odayaashii qoraysh oo dhan ay meesha fadhiyaan maca abujahl u islaamnimadiisa cadaystay cumarse wuxuu ku soo islaamay uu islaamnimada ku caddaystay daaril arqam gudaheeda marka taasi wa cunami weyday wuu soo baxay wuxuu u tegay wuxuu ku kalahay abujahal waxaan ihi buu yidhi yaa islaamka ugu neceb maanta iyo nabiga axsansh abu jahal abu jahal buu albaabka ku garaacay wuu ka furay wuu soo dhaweeyey wuxuu yihi waxaanrabay inaan kuu sheegay inaan islaamay markaasuu albaabka wejiga igaa dhutu kuilaan weydy wuxuu yihi war ninka maanta magaaladan maka ninka ugu waran waryada badan ee warkii loo sheego meel walba gaadhsiinaya ilan warkan idaacad iyo t v iyo internet iyo meel war lagu faafiyaa ma jirin marka laakiin nin waxaa jira aruuxoodba warka gaadhsiinaya oo jamiil ibna camr la dhihi jiray jamiil ibna camr nin la dhihi jiray yuu u tegay sayiidina <chat> cumar marka wuxuu yihi waryaahe waan islaamay ogow you know, gurigiisu you isagana know, ugu tegay kii gurigaba kuma noqon isagoo go-ajiidi buu qaylo bilaabay cumar baa diintii ka baxay sabaa cumar kama hadhina wuu daba socdaa marka wuxuu leeyahay been buu sheegayaa waan islaamay waa la ysugu wada yiid marka magaaladii o dhan baa isu wada timid waa lala dagaalamay waa laysfarasaaray nin ilaahay awood iyo geesinimo iyo xoogba siiyey buu ahaa suu ula dagaalamaya subaxdii ilaa duurkii laga gaadho yhade waxa la dagaalamaya boqolaal wuu daalay wuu iska fadhiistay markuu iska fadhiistaybaa wuxuu sheegay de mulham buu ahaayee waxa loo yaqaano nisaab ulquwa xoogga inta ugu yar ee guusha lagu helay ee dadka ah nisaab ulquwa nisaabulquwada uu cumar sheegay waxay ahaayeen tiradii daaluud la gudubtay webiga tiradii la gudubtay ee alla uu yihi kan min ficatin qaliilatin ghalabat ficatan kahiiratan biidn illaah ay ku soo degtay oo alla inooga sheekeeye iyo muslimiinta tiradooda intay ahayd beder intamadna kama warqabin oo tan bederna ma dhicin qisadaa hore ee kuwii la gudbay taaluudna haddee qur-aanku markaas isaga islaamka maaragtey islaamkaa ma soo gelin oo kama warhaynin maca daalika wuu sheegay wuxuu yihi saddex boqol maalintaan noqonno ama idinkaa nooga tegi ama anaga idinka tegaynawaan kala adkaanana saabuwa ayuuamardambe waa lasugu yimid oo in la dilaabo la damcay gurigiisukudhuntay gurigiisiibaa la sugu wada yimid marka waxaa kaceliyy dadkii abtigi oo caas ibnu waa-il ahaa camrin caas aabihi oo abtigiis ahaa ayaa dadka badbaadiyey qisadaas ayuu ka sheekaynayaa ibnu isxaaq rawa wuxuu wariyay ibnu isxaaqin bisanadihi sanadkiisa wuxuu ka wariyey can cumar wuxuu ka wariyay naftiisa qaale inuu yidhi cumar lamaa markii aslamtu aan islaamay tadakartu waxaan xasuustay ahla makata ree maka oo dhan ayaan isha saa u mariyay oon xusuustay anigoanigoo ka raadinaya waxaan ii buu ihi taakartu waxaan xusuustay ay oon is-idhi ayo ahli makata dadka reemaka ke kedo ked keebaa keedoobaa taakartu waxaan xusuustay buu hi oon is ihi bu ii ayi ahli makkata makka dadkeeda keebaa keebaa ashadda ugu daran lirasuulillahi rasuulka ilaahay cadaawatan colaad waxaasihi buu yii bal dadka maka saas intaad u fiiriso ninka nabiga ugu necab ee ugu colaad badani waa uma qaal saidina cumr waa ultwaabu yi abujal w ataytuaau imidbabujhyaurigiisamid xata darabtu calayhi baabahu ila albaabkiis ka garaacalbaabki aan ku garaacay fakhraja ilaya wuu iisoo baxay wa qaala wuuu yii ahlan wasahlan ahlan wasahlan soo dhawo soo dhowo maa jaaa bika war maxaa ku keenay qaala cumar wuxuu yihi jitu waan imid o waan kuu imid liuhbiraka inaan kuu sheego annii anigu qad aamantu inaan rumeeyey billaahi alle iyo wa birasuulihi rasuulkiisii muxamed muxamed ahaa wasadaqtu waxaan rumaystay oo inay run yihiin aan ku qancay bimaa jaaa bihi wuxuula yimid oo qur-aanka ah awoodtaaala ydhaadi geesinimo dhuumasha ma jirto waa lala soo doontay qaala cumar wuxuu yihi fa daraba albaaba albaabka ayuu igu dhuftay fii waji wejigayga albaabki igu xidhay wa qaala wuxuu yihi qabaxaka llaahu allaha ku fool xumeeyo wa qabaxa maa jita bihi waxaad ila timidna

raggii kale een soo islaamin ayuunbaa ku tacalluqi jiray oo ku dhegi jiray fayadribuunahu way garaacayeen ama way tumayeen wayadribuhum isna wuu tumayey fa ji-tu waan imid xiina aslamtu markaan islaamay ilaa khaali abtigay baanu imid wa huwa alcaas ibnu hishaam weey caasi bnu hishaam fa aclamtuhu waanu sheegay arintii ayaanu sheegay fa dakhala lbeyta guriga ayuu iga galay qaala cumar wuuu i wadahabtu hadana waxaan aaday ilaa rajulin nin oo min kubaraai quraysh quraysh kuwedii waa weynaaa odayaaheed lacalahu waaa laga yaabaa inuuykaas abujahlin fa aclamtu waxaanu sheegay isnainaalaamayfadalabeyt gurigiiubudaqabaakiusoo iayqaab kale ayuwri banaanka ina joogeen oo gurigaha ka galeen saasuu u dhigayaa ibni jawsi laakiin ibnu hishaam albaabkuu ku garaacay markuu ka furay buuusheegay arwaya waausuganlbn aq uu leeyahay can naafic naaficna laga wariyey can ibni cumarn laga wariyy naafic waxaaweyaan waa waa adeegihii cabdulaahi ibn cumar qaala wuxuu yihi cumar mase qaal wuuu yihi ibn cumar lamaa markii aslama cumaru cumaru islaamay lam taclam maysan ogeyn qurayshun quraysh biislaamihi islaamkiisa maysan ogeyn hajra wuxuu ku islaamay daar larqam gudaheeda maogtahay fa qaala wuxuu yihi markaa cumar yu ahli makka maka dadka ku nool keebaa ansha u lilxadiidi sheekada ugu faafin badan warkii loo sheego kee ugu faafin badan ama ugu waran waryo badan baa la yidhah fa qaalu waxay ku yidhaahdeen jamiil ibnu macmar aljumxi ninka la yidhah fa kharaja ilayhi isagii ayuu aaday u u baxay wa ana macahu ano anuguna la socda acqilu wax garanaya maa araa waxaan arko wa asmacu waxaan maqlana waxaan arko iyo waxaan maqlana waan fahmayey waxbaan kala garanaya aan yaraadabe fa ataa cumar wuxuu u yimid hu jamiilkii buu u yimid fa qaala wuxuu ku yidhi yaa jamiilu jamiilow nii anigu qad aslamtu waan islaamay ogow qaala wuxuu yidhi marka cabdullaahi bni cumar fa wallaahi baan ku dhaartee maa radda calayhi kalimatan hal weedh ama hal odhaa kuma soo celinin xataa qaama ilaa uu ka kacay uun caamidan ila lmasjidi isagoo masjidka xaggiisa u socda riwaayado kalena waxay dhaheen yajuri ridaa-ahu go-isa isagoo jiidaya fanaadaa wuu dhawaaqay bi aclaa sawtihi codkiisa ama dhawaaqiisa meesha ugu sarreysa ayuu ku dhawaaqay oo wuu qeyliyey wuu leeyahay an wuxuu ku dhawaaqay yaa qurayshu qurayshe ina ibna alhadaab ina khadaab qad saba-a diintii buu ka baxay oo maxamed buu raacay fa qaala wuxuu idhi cumaru cumar wa huwa isagoo khalfahu gadaashiisa isna socda kadaba been buu sheegay walaakinii hasaatee qad aslamtu waan islaamay wa aamantu billaahi alle ayaan rumeeyey wa sadaqtu rasuulahu rasuulkiisana runbaad sheegi baan idhi oo waanu rumeeyey wuxuuxagga alle kala yimid fa thaaru way kusoo qamaameen ilhi isaga xaggiisa ayay kusoo qamaameen waa la soo aaday dagaal famaa zaala kamuusan zuulin cumar iskama beddelin yuqaatiluhum inuu la diriro oo wa yuqaatiluunahu iyana ay la diriraan xataa inta iqaamati shamsu qoraxdu ay istaagto calaa ru-uusihim madaxooda ay soo taagto yacani ay ka noqoto duhurkii wa talaxa wuu daalay cumar ey acyaa wuu daalay ama wuu noogay cumaru fa qacada wuu iska fadhiistay wa qaamuu calaa ra-si wayse wada kortaageen wa huwa yaquulu isagoo dheh dhahaya amayaquulu isagoo leh ama odhanaya ifcaluu sameeya ama fala maa badaa lakum say idinla tahay waxay idinla tahay od ka badin weydaan sameeya fa axlifu billaahi ilaahay ayaan ku dhaaranayaaye an low kunna haddaan ahaan lahayn thalaatha mi-ah saddex boqol rajulin saddex boqol oo nin haddii aan ahaan lahayn hadaan muslimiinta nahay laqad taranah laum waan idinka tegi lahaymagaaadaowaad naga adkaan lahaye aratumuhawaadnooga tilaad anaga idinaaamaraakas sadexdi boqolbuwuuu ku xadiday isaab quwaqrswajabi saddex boolbaah saddex boqol iyo dhowr iyo toban wabintaaisa dhaawaa intald la udubtaysadexda boqol إلهي سبحانه وتعالى كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين وبعد ذلك مرك أكذب زحف المشركون مشركين تي وحي أسوى قرقورتين زحف لا للا عيدا كترد يعني سعون كرينين اسكول لعد عاية سيد وحي قرقورا كلا زحف وحي أقرقورتين المشركون مشركين تي إلى بيتي عمر gurgiisa yuriiduuna iyagaodoonayqatlahu inay dilaan rawal bukhaariyo imaam bukhaari wuxuu wariyey fii saxiixihi wuxuu ka wariyey rawal bukhaariyu wuxuu wariyay can cabdulaahi bni cumar wuxuu ka wariyey qaala inuu yihi beynamaa waqti huwa cumar ay cumaru cumar fi daari gurigiisa uu ku jiro khaaifan isagoo cabsanaya oo meel walba ay gaaladii gurigiisa kasoo weerareen ay kasoo hareereeyeen idi markaa jaa-ahu waxaa u yimid alcaas ibnu waa-il asahmi ayaa u yimid oo abuu camr camrin caas aabihi ah wa calayhi isagaoo labisan xullatan isku joog xullada waxaa la yidhaahdaa dharka isku joogga isku nooc ah xullantaasoo xabira yaman laga keenay iyo wa qamiisun iyo qamiis qamiiskaasoo makfuufun lagu soo sif sifay bixariirin xariir khamiis darfihiis oo dhan xariir lagu soo sifsifay wa huwa caas min bani sahmi weeyaane wahum iyaguna xulafaa'una nimanka aanu isku gaashaan buurta ahayn wey filjaahiliyati islaamka ka hor fa qaala lahu wuxuu ku yidhi caas baa ku dhahaya lahu cumar wuxuu ku yidhi maalaka maxaa kugu dhacay qaala cumar wuxuu ku yidhi zacama waxay ku antacoodeen qowmuka adiga tolkaa annahum iyagu seyaqtuluunani inay dilinayaan aslamto hadaan islaama qaala caas wuxuu yihi laa sabiila meel ay usoo mari karaan ileyka adiga ay kuusoo mari karaani ma jirto bacda an qaalahaa markii uu yihi aamantu markuu yidhahaa kadib iyo haddanayhi meel ay kuusoo mari karaan ma jiro waxa rabtaba sameeye laakiin cidku dili kartaa maanta ma jiro fa kharaja alcaasu caas baa banaanka usoo baxay fa laqiya annaasa dadkii ayuu la kulmayoo qad saala bihim lwaadi dooxadii oo dhani ay la socoto sidii daad daad webigii dooxadii inay soo rogmatay baad moodaa dad daraadi faqaal wuuu kuyii ayna xageebaa turiiduuna doonaysaan xagee usocotaan fa qaala waxaydhn hadaa kan baan u soconnaa ibna lkhataab alladii kaasoo qad saba-a diintii awowyadi iyo aabihii ka tegay oo maxamed raacay qaala wuxuu ihi laa sabiila ilayhi laa sabiila wadda ma jirto ilayhi isaga loogu tagaayy ma jirto anaa ku gudbano iska noqdo fa kara nnaasu dadkii wa ska laabteen wy ska laabteen saiixbuhaari bay kusugan tahay baabu islaamu cumar bn khaaab wafii lafdin fi riwaayai ibn isaaq waxaa kusugan lafdi kale wallaahi baan ku dhaartay la ka-annama waa sidii isagoo kanuu ay ahaayeen thawban maro maradaasoo kushita canhu la fayday maro saas loo fayday o kale wa kal tageen amaa hadaa kaasi binisbati markii loo eega weeyey ilalmushrikiina mushrikiinti ama binisbati ilalmuslimiina muslimiinta xaggooda haddii aan milicsanno iyo islaamkii cumar isbedelkii dhacay farawaa mujaahid can ibni cabaas wuxuu ka wariyey qaala ibn cabaas wuxuu yihi saaltu cumara cumar ayaa wan weydiiyey bu lyi shayin maxaa sumita aruq aaruq lagugu biiy w aslama xam xame ayaa islaamay qabli aniga bithalaatati ayaamin saddex maalmood ayuu iga horreeyey tuma qaa alyhi w sheekeeycabdulahi ibn cabaas wuua sheekeeyey qisata slaamihi siduu kusoo islaamayio sheekadii waati aan soo aragnay un waqaala wuuu ii f akirihi sheekadii markuu dhameeyy wuu iqultu waxaani ibn cabaas baadahayumarbaa wuuudhahayqultu waaani iina aslamtu markaan islaamay baa waxaan ii buu yihi yaa rasuulalahi rasuulki ilaahay alasna miyaynaan hayn cala lxaqi kuwa xaq kusugan minaan hayn in mitn hadii aandhimano wa in xayina haddaan noolaanaba maqkusugaunsomanihin qaala rasuulku wuxuu hi balaa alleelehe waa nahay walladii allihii baan ku dhaartay nafsii biyadihi ay kusugan tahaye inakum idinku calalxaqi xaqa ayaad ku sugantihiin wa in mudtum hadii aad dhimataan wa in xayiytum hadii aad noolaataan ba qaala cumar wuxuu yihi qultu waxaan idhi fa fiima alikhtifaacu marka maxaa loo dhuumanayaa maxaa la ysu qarinayaa walladii allihii baan ku dhaartay bacaaka bilxaqi xaqa kugu soo bixiye lanakhrujanna waan baxaynaa meeshan lagu jiro oo safadan daarul arqamkan ma ku jirayno fa akhrajnaahu rasuulkii baan soo bixinnay buu yihi fii safayni labo saf annago oo ku sugan laba saf anagoo ah xamsatun xamsa fii axadihimaa labadaas saf midkood ayuu hogaaminayaa wa ana aniguna fil aakhari kale kakale ayaan hogaaminayaa lahu safafkaasoo leh kadiidun hugun oo ka kadiid taxiini marka galayda lasidaaaxmarkalau sidaamarkalaguiugunke adhaabaaausiloowareejiy haweenk ay ku siidaansoma arkn marka hugunkaasoo kal midleh xataa dakhalna lmasjida ilaa aan masaajidkii kasoo wada galay qaala cumar wuxuu ihi fa nadarat ilaya waxa saa iisoo wada eegtay qurayshun quraysh anay isoo eegeen wa ilaa xamsata xamsana way eegeen fa asaabatum waxaa haleeshay oo ku dhacday ka-aabatun murugo murugo iyo yaa ku dhacday iyo tiiraanyo oo lam yasibhu uusan ku dhicin midlaha iyada oo kale fa samaanii waxaa ii bixiyey rasuululahi rasuulka ilaahaybaa alfaaruuq ii bixiyey yowma idin maalinta iyada ah waxaa wariyey arintaan taarikhu cumar ibn ljawsi wa kaana wuxuu ahaa ibnu mascuud cabdullahi ibnu mascuudna wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda maa kunaa maanaan ahayn naqdiru kuwa ku dhaca oo awooda kuwa ku dhaca maanaan ahayn an nusalliya inaan ku tukano cinda alkacbati kacbada agteeda xataa aslama cumar ilaa cumar kasoo islaamo wa can suhayb ibnu sanaan arruumina waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi lamaa markii aslama cumaru cumaruu islaamay daharaal islaamu islaamkii ayaa ifka usoo baxay wa duciya ilayhi islaamka ayaa loogu yeedhay dadka calaaniyatan si badheedh ah oon qarsoodi ahayn wajalasnaa waxaanu fadhiisanay xowla lbeyti kacbada hareeraheeda iyo dhinacyadeedaan fadhiisanay xilaqan xilaqan annaga oo xilqad xilqad ah ayaan fadhiisanay wa tufnaa bilbeyti kacbadii ayaan dawaafnay wantasafnaa waxaan ka aarsanay oon ka argudanay minman khaluda calaynaa in alla ninkii nagu qallafsanaado oo waxna yidhaahda anana waanu iska celinnay wa radadnaa calayhi waxaanu ugu jawaabnay bacda maa yatii bihi wuxuu nagu sameeyo oo kale ama wax lamid a ama wax kamid ah hadaynan hrabta boqol kiiba boqol iyadoo kale aysan ahaanine inaanu wax iska celinno ayaan bilownay buu wa can cabdulaahi bn mascuud haddana waxaa laga wariyey qaala inuu yihi maa zilnaa ma aanaan ka zuulin acizatan kuwo cizi iyo sharaf iyo awood ku nool mundu laga soo bilaabo aslama cumaru cumaru ka islaamay maalintui cumar islaamay laga soo bilaabo عز يشرف شرف ونقوله علينا فالسلام إلهي سبحانه وتعالى دعادي رسولك وأقبلي اللهم أعز الإسلام بأحد بأحب الرجلين إليك إلهي وإسلامك كسو عزي لبظن كي أذوق أد جعشها بعمر بن الخطاب أو بعمر بن هشام برك الله سبحانه وتعالى عمر بوج عمر بوجعلا علاء wuu soo islaamay islaamkiisina sidaas wuxuu u noqday fatxi mubiin ayuu u noqday darsigana intaas ayaan ku daynaynaa wa sala allahu wa salam claa sayidina muxamadin wacala alih wa saxbih wa sallim